بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتوا وعنا ونعكسن داود ديال كسود وادا قضبة وررك تلفزيون كا اسوال سومال تي في دينا هنا وحا كمدا إذا ما يثوبيا نو ما انت قاريد دك مدى ما تبان قبل كهيران والرأي اني دكاك هنا وحاكول هاد مغلد دونتان ويني لغو قبي دك مدى بلد حاو قبل كهدو إيفا فاهين الإرادة ولقيه ليو عيا وررك هنا كودا ودو تون هالدو الهيرادو قضبة هاسي وحيبا كل نغسو كرر وررك هرم هدبدا ينكسو قادون دونا دو الهيرادو waan markii hore saaxiibey aan idinka cusaynaa ina subscribe sartaan channelka SOL Somali TV si aad u ishaan wararka iyo macluumaad kale kan aan soo gelino ma sanadin dhamaantiinba aynu ku bilaawno haween lagu magacaabo Faadumo Maxamed Macalin Yusuf ayaa waxa lagu gubay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxaan la soo warinayaa in dhaawac loo qaaday magaalada Mandera idoon halkaas lagu dabeebayo نعيم أو هولاشي ذا أي وحى أي كورنتي سدى وح بدعين ولا لو جبر هرتو إن جبر ولاشي هواي إن ويلك جبر دنا سنت جبتي نينك قبوا جبر دنا أيضا ولاد الشيء أيضا واسكو أبو أنا جن اسكو هاي أنا ما جرتي سيفي عن جبر ده يويلك اسكو دعي مدة أن لو بلاد عمل لقى جو موجي مدة أشقى يا ما جرنا عيا ما كو وردي وهاي هذا ده ضايده هاي وردي وهاي بوردي ويهنين ما تليا een awalna waxa la igu dhahay ninka askari waaye si fiican familan hore isku naqaano hore ay isku dhaxgalnayna ma aheen walaashayn midan isku gabadhan isku hooyadana hadda la gubay anaga umbayna la noolaan jirtay een familkooda haddadan bay is heleen muddan hadda muddo 3 sano ama 2 sano ama la is garanayeen anagana lama joogno khilaaf hore jiray oo u dhaxeeyay mise khilaaf hore u dhaxeeyay jiray oo aad aan u weyneen oo dulmi aha oo ayada lagu dulminayay gabadhan gabar masaakiin ah waay la gubay ninkan asaga dulmiyay asagana gardarna gardarra uu ku maagay oo cadbu hadana kulka hore uu ku ciirsanayay uu ku daba socdo lahaa waan ku dilayaa familkeedii baa la hadlay waxay ku dhahayaan gabadhan banaanka kamar hadaan la heshiineen ma garatay waa gartay intii baana lagu kala joogay ayadoo intii lagu kala joogo baa darad waxa dhacday subaxii ayagoo familka quraansaar qabaan gabadhina ay guriga joogto baa la wacay wiilkii waxa la wiiray walaasha meeshaan ay joogtaa kaala waliidiin heshiisinayay ma waa la yiri si fiican بدلك أسجل السجى أي إسلام تيسبا إمادي إسلام تيسبا قبل يجكد كجفتو شه كرنا يسوع ضد مرتي أو إن أبريق وين أبريق إذا وين طبعا كل يترقى هذا شه كرنا يسوع ماشي فرد إذا أو ويل شه كدر سنة سكرتي وحي أن كدر سنة فرد إذا بقى قبل يرو إيرد كتاعنا إمادي قبل فاضم هيد أو يتري وفي جكدا سكجر تعب تري جكدا أو تكتي قبل بين أنا بركو بالوضع ما قرته سيفيان نمرك ay ku bilowdayna maxaan ku raad labadan naagoodna wax ka dhaxeeyay oo ilaahay buurta malaha gabadhan walaalkeed unbay wax ka dhaxeeyeen marka waxaan ka asagii loo yeero liirkaala gabadhii loo lagu heshiisay islaantiisii buu soo diray si ay gabadha u disho ma garata maxay isku yihiin marka gabadha iyo wiilka waa nin iyo naagti labadan way is qabaan ay soo dirsanaya si fiican wiilkana wiilkana wuxuu la dhashay gabadhan walaashay aniga isku hooyada naba isku aabay yihiin waa gartay gabadhii afriiqi biyaha ha oo dabka saarnaa bay qabsatay wayna ku gadisay gabadhii meel walba jirkeedu uu ka guban yahay balad xamandheera bay talaabada wax waa looga qaban waayay ee ninkina waa la soo qaban waayay familkiisa inay soo qabtaan way diideen madax salaax iyo ninki lama qaban karo qoribi u haystaa iyo waxaas ay ka bixi waayeen kadibna gabadhii ninki way fakadeen ma garatay xamar bayna galeen inay xamar haday saaka galeen iyo inay hadda diyaaradda oo doolo ka baxayso ay raaci rabaan labadaasana kala sheegi kareen laakiin balad xawaa way ka baxeen tarakiisha ciidamada iyo mas'uuliyiinta dawladda malaadashan kii gubatay waa askarta waa imaadeen waraaqo way qoreen maxaan ku radaayta waxa la yiri ninka soo qabta een kadibna wax jawaab ah lagama helin marka hadda maxaa dalbanaysaa halka walaal macna halka waxaan u baahanahay ninkaas iyo naagtaas dambiilaha oo gabadhaas masaakiinta gubay oo gabadh meel ay u seexatay hadda ay laadahay oo jirkeedii oo dhan uu wada guban yahay marka dadkaas gabadhaas in la keeno hadday xamar gashayna xamar laga soo qabto oo Soomaaliya ayada dhan way isku xiran tahay laga soo qabto gabadhaas xamar iyo hadii ay joogto balad xaawo iyo mandheera iyo doolow ay joogto labadaas meelood hadday joogto meel kasta ay joogaan baa ninkaas inaagtaas sawiradooda waa ku haysaa waa u maleen waana ku soo diri si degdeg in lagu soo qabtaan rabnaa anaga taasi waxeed Naciimo oo sheegtay in kooxda falka geysatay ay baxsadeen sidoo kalena ciidamada ammaanku ay ku daba jiraan wararkeena ayaa daawanaysaan markana Mataban wararka ka imaanaya degmada Mataban ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku waramayaan in kumanaan askari oo ka tirsan kuwa ciidamada Ethiopia ay gaareen degmada Mataban ee gobolka Hiiraan kuwaas oo halkaas u tagay sidii ay qayb ugu noqon lahaayeen howlgalka amniga ee dhawaan ka bilaabo doona deegaanada Hirshabelle sidoo kale ciidamadan ayaa waxa ay xoojin doonaan ciidamada Ethiopianka ee ku sugan gobolka Hiiraan
waxaana sidoo kale ciidamada Ethiopianka lagu wadaa inay gaaraan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sida ay wararka ay sheegayaan ciidamadan soo gaaray degmada Mataban ee gobolka Hiiraan ayaan ahayn kuwa nabad ilaalinta ee Soomaaliya balse waa ciidamada Ethiopiana oo soo galay gudaha Soomaaliya hore ciidamada Ethiopianka waxay ku sugnayeen gobolka Gedo iyagoona halkaas dhaqdhaqaaqyo military ka waday sidoo kale ciidamada Ethiopianka waxay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee gobolka Bay halkaasina waxay u joogan inay adkeeyaan amaanka deegaanada ay ku sugan yihiin isla markaana sidii ugu hortagi lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab wararkan ku saabsan ciidamada Ethiopianka ee tagay degmada Mataban waxay ku soo kordhay halka ay kala socod doontaan hadduu al yiraado guud ahaan daawadayaal wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SYL Somali TV waa nagayntaas nabadgelyo